halkani waa mid ka mid ah godadka shabakadda xamaas ee ka baxa magaalada qasa muuqaalka goobtan laga soo duubay ayaana waxa uu muujinayaa baaxadda godadkan waxa ayna ciidammada israa'il sheegeen in goobtani ay ahayd meel dhabarjab ku ah howlgallada dhulka ee ciidamadooda xamaas ayaana godadkan adeegsata xilliyada ay fulinayaan weerarada iyo sidoo kale in ay ku dhuumaalaystaan isgoysku waa uu naga dambeeya waxaad arki kartaa sida albaabka uu isku furay markii la qarxiyey kadib ciidamada israa'iil waxa ay kaxaysteen b b c da laanteeda beershiyaanka iyo sidoo kale koox kale oo suxufiyiin ah waxayna u wadeen dhanka gudaha khasa si ay u muujiyaan godadkii ugu waaweynaa oo ay heleen ma jirin wax xayiraad ah oo lagu soo rogay saxafiyiinta marka laga reebo inaanan oggolayn muujinta jagooyinka ciidan taasina waa xeeladda dagaalka kani waa afka godka oo dhowr boqol oo mitir u jira suhdinta israa'iil godadkan ayaa laga helayaa wax kasta oo muhiim ah waa meel aad ku noolaan karto waxa ay leeyihiin goobo la seexdo musquulo iyo qola lagu hayo maxaabiista sannado haddii aad rabto mana jiro qof ogaan kara waxaa halkan ka socda godadkan waaweyn ayaa dherar ahaan waxa ay gaarayaan ilaa afar dhibicshan kilomitir halka ballaacna uu yahay mid aad u weyn oo ku filan in lagu kaxeeyo gudhiisbabuur waxa ayna ka furan yihiin qaybta waqooyi ee magaalada qasa godadkan ayaana ka samaysan shub iyo fiilooyin koronto iyo adeegyo kale saxafiyiinta ayaana lao ogolayn inay gudaha usii galaan si ay xoogo dheeri ah uga helaan waxaana dhanka kala jirtay cabsi laga qaba in weerar ay soo qaado kooxda xamaas afayeenka ciidamada israa'il ayaa sheegay in ay soo mareen godad badan gees ilaa gees iyagoona sheegay in ay u kala baxaan jihooyin kala duwan iyo sidoo kale godad hoose oo aad u qodan dhanka hmm. kale afayeenku waxa uu sheegay in inay fahan u baahan tahay in godadkan ay yihiin kuwa aad u adag oo leh albaab iyo sidoo kale goobo aan horay loo arkin waxa ayna qodan yihiin masaafo dheer oo gudaha ugalaysa qasa iyo kuwo ka baxa magaalada oo taga ilaa meela ka agdhow magaalooyin israa'iil xamaas ayaana weli waxa ay leeyihiin awood ay weeraro ku fuliyaan ciidammada israa'iil waxa ay sheegeen in laga yaabo in dagaalka uu sii socdo bilo kale